waxaan halkan kula wadaagayaa shanta xirfad ee adduunka loogu baahi badan yahay haddii aad baratana aad marnaba noqonin shaqo la'aan. Cyber security waa farsamooyin, habab iyo kontaroolo si loo ilaaliyo nidaamyada shabakadaha, barnaamijyada, aaladaha iyo xogaha, loogana ilaaliyo weerarada xagga internetka ah. Sidaan ognahay, dunidan waxaa ku soo badanaya kooxo burcad ah kuwaasoo weeraro ku qaada isla markaana jabsada xogaha shirkadaha ama dawladaha. taas ayaana sababtay in baahi weyn loo qabo xirfadyahanno ku dheereeya ilaalinta xogaha iyo ka hortagga weerarada xagga internetka ah. Robotics engineer waa xirfad la xiriirta naqshadeynta, dhisidda, howlgelinta iyo isticmaalka robotyada si uu bedel uga noqdo aadanaha una qabto shaqooyinkii uu qaban lahaa. Si aad u barato xirfadan, waxaa aasaas u ah electrical engineering, mechanical engineering, computer science, mathematics, design and technology iyo programming. Machine learning waa qayb ka mid ah artificial intelligence-ga iyo computer science, taasoo diiradda saarta isticmaalka xog iyo algorithm si mashiinka ama computerka looga dhigo mid wax u fahma sida aadanaha oo kale. Tusaale ahaan, aqoonsiga sawirka ama image recognition. RNA ama registered nurse waa daryeelaha tooska ah ee bukaanada ku jira isbitaalka. RNS waxay si dhow ula shaqeeyaan shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo dhaqaatiirta si loo hubiyo inay ogaadeen oo ay fahmeen xaaladaha bukaanka iyo qorshooyinka daryeelka. Software developer waa xirfad lagu barto horumarinta iyo naqshadeynta software-ka ku jira computerka ama mobilkaba, sida web developer, mobile app developer iyo sidoo kale gameska.